taliska niisa ee gobolka banaadir ayaa shaaciyeen saraakiil ka tirsan al-shabaab ay ku geeriyoodeen qaraxyo ay la damacsanaayeen magaalada tan muqdisho cali cilmi salaad ayaa faahfaahinaya taliska hay'adda nabad sugidda soomaaliya ee niisa qaybteeda gobolka banaadir ayaa shaaciyeen inay heleen xog ah in maalmihii la soo dhaafay dhinteen saddex sargaal oo laba kamid ah al-shabaab ay u qaabilsanaayeen sameynta qaraxyada miinooyinka ah ee kooxda ay ka fuliso gobolada banaadir iyo shabeelada hoose qoraal ee baahis warbaahinta dawladda ayaa lagu sheegay in maxamuud roobe raagi jiso iyo muuse goobale oo al-shabaab u qaabilsanaa qaraxyada miinooyinka ee kooxda ay ka fuliso gobolada banaadir iyo shabeelada hoose ay ku dhinteen gaari kula qaraxay deegaanka basra raggan waxaa la sheegay in qaraxyadaas ee gaarigan ay kaga soo qaadeen deegaanka tuuratuuru ee gobolka shabeelada hoose balse uu kula qaraxay markii ay marsiinayeen deegaanka basra ee isla gobolka shabeelada hoose sida lagu soo bandhigay xogtan qaraxyadaas waxa ay dhaceen 28-kii bishii hore ee maaj waxaana labada sargaal la geeriyooday lix dagaalamo oo ilaalo ahaa mise waxay sheegtay in labada sargaal ay ku dhintay qaraxyadii ay wadeen ay door firfircoon ugu jireen kooxda maadaama ay aad ugu xiliiraayeen sameynta qaraxyada gaar ahaan kuwa miinooyinka sidoo kalenase waxaa laga soo xigtay in qaraxyadaas loo soo waday gobolka banaadir oo muddooyinkii dambe ay ku soo bateen qaraxyada miinooyinka ah dhinaca kale maalmo ka hor 3 Abriil waxaa dagaal ka dhacay deegaanka bariir ee gobolka shabeelada hoose lagu dilay sargaalka kale oo magaciisa lagu soo koobo daariq sida lagu sheegay qoraalkan oo laga soo xigtay taliska nisa qaybteeda gobolka banaadir sara uu kac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha hubka ee suuqyada muqdisho kadib jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan dalka wariyihiina hanad maxamed karaamo ayaa faahfaahinaya qiimaha la iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sara kac ku yimid 5 bilood ee u dambeysay iyadoo arrintani dhowr arrimood loo sababeeyey sida khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada iyo xaaladda ka jirta gobolka gedo halkaasi oo la tilmaamay in dowladda soomaaliya ay hub fara badan u daabushay xog aruurin maalmihii u dambeeyey laga sameeyey suuqyada hubka lagu kala iibiyo sida suuqa loo yaqaano cirtoogte ayaa la sheegay in 2 bilood ee lasoo dhaafay hubka aada loo kala iibsanayey iyadoo qiimihii hore ee la iibinaya 2 jibaar uu ku yimid hubka noocyadiisa kala duwan ee la iibsanayey ayaa iskugu jiray qoryaha dhishiika qoriga BKM RBG ama 7-ka loo yaqaano iyo sidoo kale qoriga AK-47 dhinacyada ugu badan ee suuqa cirtoogta hubka noocyadiisa kala duwan ka iibsanayey ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid a musharaxiinta oo aada isku hubeenayey waxaana arrintani ay ka dambeysay 19-kii February markii magaalada muqdisho ay ka dhaceen shaqaaqo iyo isku dhacyo u dhexeeya musharaxiinta iyo dowladda kadib markii hotel ay deganaayeen madaxweynaashii hore ee dowladda soomaaliya ciidamo ka amarqaatay wareen sidoo kalena bannaanbax ay hogaaminayeen qaar ka mid a musharaxiinta la rasaaseeyey inkastoo dowladda soomaaliya ay curdaar ka bixisay shaqaaqooyinkaas markii dambe hubka oo keliya ma noqon qaali waxaa kaloo sara kac uu ku yimid rasaasta la iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo rasaasta qoriga RBG ama 7-ka loo yaqaano uu gaaray 1 xabo $260 qoriga loo yaqaano dhishiikaha ayaa iminka qiimihiisa maraya $120,000 halkii markii hore uu ahaa $15,000 qoriga dabajeexa ayaa maraya $16,000 halkii markii hore uu ahaa $12,000 qoriga RBG ama loo yaqaano 7-ka ayaa maraya $30,000 halkii markii hore uu ahaa $500 sidoo kale qoriga loo yaqaano AK-47 ayaa maraya $1,800 halkii markii hore la iibin jiray $1,000 bastoolada ayaa maraysa $2,200 halkii markii hore ahayd $1,500 sidaan oo kale ayaa bartamihii sanadkii hore waxaa qaaliyoobay qiimaha la iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan inkastoo markii dambe ay ku soo noqdeen qiimahoodii hore oo la iibin jiray sarukacan mar kale ku yimid qiimaha hubka ayaa noqonaya markii labaad aad baad u mahadsan tahay anad maxamed karaama dowladda sacuudi carabiya ayaa sanadkan cumrada u ogolaatay dadka laga tallaalay cudurka COVID-19 cabdiraxmaan axmed gacal ayaa dhammaystiraya mas-uuliyiinta sacuudi carabiya ayaa sheegay in keliya dadka iska tallaalay cudurka COVID-19 loo ogolaan doono cumrada laga bilaabo bisha ramadaan wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 3 nooc oo dadka loo arki doono kuwa tallaalan kuwa qaatay 2 goojo ee tallaalka kuwa qaatay 1 goojo ugu yaraan 4-12 maalmood ka hor iyo kuwa uu ku dhacay xanuunka ee kasoo bogsaday dadkaas keliya ayaa loo ogolaan doonaa inay gutaan cumrada amba ay salaada ku dugtaan masaajidka xaramka iyo masaajidka nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee wasaaradda ayaa sheegtay in siyaasadan ay dhaqan geli doonto bisha ramadaan ay bilaabanaysa bartamaha bisha abriil hase yeeshee macadda inta ay socon doonto sidoo kale macadda haddii siyaasadan lagu dabaqi doono xajka
go'aan kan ayaa yimid kadib markii boqor Salmaan uu bishii tagtay bedelay wasiirka xajka wax ka yar hal sano kadib markii Saudi Arabia ay marti gelisay tiradii ugu yareed oo ah dadka ka qayb galay xajka Muhammad bin Ten ayaa waxa lagu bedelay Saan bin Saciid sida ku caad digreeyta boqortooyada ay baahisay wakaaladda wararka dalkaasi ee SBA xajkii 2020 ayaa waxa ka qayb galay kaliya 10,000 oo qof oo ahaa dadka degan Saudi Arabia taasi oo aad uga yar ka qayb galayaashii 2019 oo ahaa 2.5 million oo qof oo ka kala yimid dunida. Dagaal u dhexeeya maamulada Soomaali Galbeed iyo qowmiyadda canfarta ee dalka Ethiopia ayaa maanta ka dhacay soodinta labada maamul. Faafaynta waxaa noo soo koobaya Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen soo dhow. Abstar waa maasan tahay maanta wax ka badan 6 saacadood ilaa 7 saac ama wax ku dhowba gelin ayaa waxa dagaal culus oo ka socda gobol Iraa City oo ku yaala soodinta ay wadaagaan maamulada Soomaali Galbeed ee Ethiopia iyo canfarta dalka Ethiopia. Dagaalkii ugu qaraaraa oo gudaha Ethiopia ka dhacay waayadan ayaa halkaas ka socda maamulada qaar ku dhaxmara. Waxaa lagu soo warramayaa inay jirto dhimasho badan iyo dhaawac badan. Waxaa boqolaal ama kumanaan Soomaalida Ethiopia degta ah ee buux dhaafeen xarumo caafimaad oo waaweyn oo ku yaala gudaha waddankaasi iyagoo ku deeqaya dhiig si loo caawiyo askar boqolaal ah oo dagaalkaasi ku soo dhaawacmay. Kuwa kalena ay ku dhinteen. Waxaa la xaqiijiyay tiro ka badan ilaa 60 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah inay ku dhinteen. Waxaa wararku qaar beesheen tiradu intaa ka badan tahay. Qasaaraha ugu badan ama xoogga qasaaraha ugu weyn canfarta ayuu gaaray. Inkastoo Soomaalidana la soo wariyay in dad badan oo ciidan iyo saraakiil ay dhinteen, waxaa hadda ugu yaabka badan ee jigjiga laga soo tabinayo ayaa ah muuqaalo leef ah. Waxay muujinayaan dad aan ka yareyn boqolaal oo faylal dhaadheer ku jira oo raba inay dhiiggooda ku deeqaan kadib markii dawladdu ugu baaqday dadku inay tagaan isbitaalada oo dhiig looga baahan yahay oo askar badan ay soo dhaawacmeen. Marka xaaladda Ethiopia gaar ahaan gobolka City oo soodin u ah labadaas maamul waa qasan tahay. Isgaarsiin ma lahan, internet kama jiro, taleefanaha ba sheegin, si rasmi ah qasaare looma heli karo. Laakiin ilo ka yimid magaalooyinka ee dagaalada ka socdaan waxay warinayaan in dagaal culus ilaa waqtigaanba uu socoyo, dhimashadii dhaawac xooglan oo jiro. Dowladda federaalka Ethiopiana ilaa hadda inaysan dhex gelin, laakiin ay jiraan baaqyo dhinacyada loo jeedinayo. Aad buu mahadsan yahay Xuseen Cabdulle Maxamed ayuu ahaa oo noo faahfaahinay ama nagu warramayay dagaal u dhexeeya maamulada Soomaali Galbeed iyo qowmiyadda canfarta dalka Ethiopia oo maanta ka dhacay soodinta labada maamul. Beesha caalamka ayaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida ka dalbatay inay ka heshiiyaan arrimaha doorashada Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay beesha caalamka ay ku yiraahdeen sidatan: iyadoo Soomaalida ay u diyaar garoobayaan soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxa ay muujinayaan rajo in mabaadiida aasaasiga ah ee milicsiga dulqaadka iscafinta iyo dib u heshiisiintu ay horseedi doonaan guul shir madaxeeda oo ay yeeshaan hoggaamiyeyaasha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Xuseenna muhiimadda ay leedahay shir madaxeedka la qorsheeyey ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan in wadahadalkan ay hormuud ka tahay Soomaalida, islamarkaana ay Soomaaliya leedahay uu horseed u noqon doono xallinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Heshiiska noocan oo kale oo astaan u ah midnimada u damqashada iyo daryeelka dadka kale waxa uu muujinayaa hoggaanka iyo danayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu noqon doonaa hadiyad bisha barakeysan u gaar ah dadka Soomaaliyeeda. Sidoo kale qoraalkan waxa ay ku yiraahdeen: waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda Soomaaliya in fursadan ay u adeegsadaan inay ku xalliyaan khilaafkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo waqtigeedana ku dhacda. Qoraalkan waxaa soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Djibouti, Ethiopia, midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Uruguayska, IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ruushka, Qatar, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain iyo Dowladda Mareykanka.